kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiima meel kastoo joogtaan waxaanu soo gaadhnay hadii aan isoo tabin jirnay warkiinni habeenimo warku wuxuu naga imanayaa telefishinka madaxa banaan ee Radio TV warka waxaan la socodsiinayaa anigoo Cabdiraxmaan Jaamacaye qodobada warka ugu doorka rool leh waxaa ka mid ah waxaa isku duwa cusub loo soo magacaabay wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee gobolada Awdal iyo Salal Salaadintii odayaal dhaqmeedka ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka digay in la iibiyo dhulka danta guud ah sidoo kale waxay fariin u direen xukuumadda Soomaaliland Hukoomada Soomaaliland ayaa si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray wasiirka dowladda iyo hawada Soomaaliya Al-Shabaab ayaa uga digtay shacabka Soomaaliya inay siiyaan kalsoonida dawladda cusub ee uu hoggaaminayo madaxweyne Farmaajo. Saldhig military ayaa laga qorsheynayaa gobolada Galmudug. Qodobada caalamka ugu doorka roonla waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ka hadlay siyaasadiisa. Daawadayaalintaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon leh qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Waxaa isku duwa cusub loo magacaabay wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo faafaynta warka noogu hayo Axmed Diiri Ciiltire mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorama oo lagu magacaabayaan Le Cabdiraxmaan Ibrahim Idle ahna gudoomiyaha akadeemiyada ururka dhalinyarada ee ADCO ayaa wasiirka wasaaradda hidaha iyo dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland ah wasaarad ku cusub Soomaaliland loo soo magacaabay inuu noqdo isku duwaha wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal sida warqada lagu sheegay ku socota Le Cabdiraxmaan Ibrahim Ogmayr ka degmada Sayla ku og maayirka degmada Boorama og gudoomiyaha gobolka Awdal og gudoomiyaha gobolka Salal og agaasimaha guud ee wasaaradda hay'adaha iyo dalxiiska dhaqanka Jamhuuriyadda Soomaaliland og wasiirka xigeenka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Soomaaliland markii la arkay baahida loo qabo magacaabista isku duwaha ka howlgali doona wasaaradda dhaqanka iyo gobolada Awdal iyo Salal markii uu ku qancay aqoontiisa khibradiisa iyo hawlihiisa shaqo laga bilaabo taariikhdo oo ku suntanayd maanta ay bisho tahay 19 bisha labaad ee 2019ka ayaa waxa wasiirku magacaabay ayaa la Cabdiraxmaan Ibrahim Idle ayaan la sheer inuu noqdo isku duwaha wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal sida darteed waxa wasiirku intaasii qoraalkiisa ku sii daray in uu xilkaasi uu eegmaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badal uga soo bixi doono Xogayi fulinta gobolka Awdal ayaa maanta xilki laga qaaday iyadoo loo soo magacaabay xogayo cusub sida faafaynta warka noogu eegayso Shukriye Cabdi Cabdillaahi waxaa soo baxay warar sheegaya in xilki laga qaaday xogayaha fulinta gobolka Awdal Cabdi Cabdi Jaamac kaasoo loo magacaabay xogayaha fulinta cusub ee gobolka Awdal Mustafa Duudu iyadoo ilaa hadda aan la garanayn sababta ay xukuumadu u cuskatay xilka qaadista xogayaha fulinta ee gobolka Awdal Cabdi Cabdi Jaamaca inkastoo uu xilku yahay wareegto hase ahaatee xogayaha fulinta ee gobolka Awdal ayaa waxa hase ahaatee xogayaha fulinta ee gobolka Awdal ayaa la soo shaqeeyay saddex gudoomiye halka laba gudoomiye uu xilki la dhameystay gudoomiyaha hadda xilka hayana Mustafa Cabdi Shiin uu la shaqeynayay muddo 7 bilood ku dhow taasoo uu muddadaasi ku mutaystay hawlkarnimadiisa shaqo iyo dadaalka dheeraadka ah balse xogayaha cusub ee fulinta ee hadda loo soo magacaabay ayaa ilaa hadda aan la garanaynin warar faafaasan oo xidhiidha aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa
Sikastiba ha ahaatee xafiisyada maamulka ee heer gobol ayaa mudooyinkii ugu dambeeyay laga dayrin ayaa dib u dhac ku yimiday hawlahooda shaqo taasoo ay warbaahintu ku qorayaan mudooyinkii ugu dambeeyay dib u dhaca shaqada ee xafiisyada maamulka gobolka taas oo loo aaneynayo in ay jirto wada shaqeyn la'aan iyo khilaaf soo kala dhex galay xafiisyada maamulka ee gobolka Awdal taasoo bulshada ku dhaqan gobolkani Awdal ay ku keentay hoos u dhac ku yimaada adeegyada daruuriga ah ee xafiisyadaasi looga baahan yahay wa shukriya abdu abdullahi raya tv magaalada buuram salaadinta iyo odayaal dhaqmeedka ka soo jeeda gobolka awdal ayaa waxay ka digeen in la iibiyo dhulka danta guud ah sidoo kale waxay fariin u direen xukuumadda Soomaaliland sidoo faafaynta warkan nooga hayo axmed diri ciltire Salaadintan iyo dhaqameedkan ka soo jeeda gobolka Awdal ee maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama waxay kaga hadleen dhul dangood oo laga iibiyay qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Boorama waxana ay ka digeen in dhulka danta guud la iibiyo taasoo ay ku tilmaameen in dhulka danta guud uu ka dhaxeeyo guud ahaan dadweynaha degan iyagoo fariin u diray xukuumadda madaxda ugu sareysa xukuumadda qaranka waxana ay sheegeen in ay la noqon doonaan dhul danguud oo iyaga hore looga qaaday dadkaasi ay deganaayeen sida ay hadalka u dhigeen waxana ay eedeymo kala duwan dusha u saareen barasaabkii hore ee gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleeban Ramaax waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay sheegeen la leeyahay waa la iibiyey horta Boorama sideedaba ma farabadnayn dhulka danta guud iyo sida gobolada Hargeysa oo kale ma yahayn laakiin meel meeshii yarayde weliba calanadii calankii Soomaaliland ka taagnaa sida bara saabko kale meeshii u galayay ee halka uu meesha la yiraahdo maxay ahayd ay fuuray waxana soo noqday magaalada oo hadii jeen waxay biyo baa la leeyahay bara saabki gobolka uu joogi jiray oo magaciisa rabax loo leeyahay halka jimco ah limaad baa leeyahay tayaabki waxay noqotay ee meesha looga xil saarayna ma garanayno halka jaraayd waxa weeyaan hadii meeshii bannaanba la yidhaahdo horta shaqsi waxba sidii sabab ma iibin karada shaqsi ma maamuli karo gobol dhan oo ummad ku nooshahay siduu doono qof kaba yeeli karo marka anagu aad baan uga xunnahay haddii ay jirto waxaas laakiin mas-uuliyiinta ugu sarsareysa waddanka waa inay xaqiiqada ogaadaan hadday og yihiinna da waxa aanu aqbali karana ma marka waxaan odhan lahaa anu waxaan la ku soo koobaya degcashada dambe waxaad dhici doontaa in guriga aad ku jirto lagu yidhaa bishii hore la yibiye soo dhaaf waa xaaraan weyn kalmada noocaas marka ha ka noqoto haddii ay jirto ha laga laabto axmed maxamed maxamuud siirayo iyo cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil waxaan faraynaa annagu fariinteena waxaan u diraynaa inaana waxaasi wax dhici kara una ahayn dhibta uu keeni doonina tu aanan dheg la qabtan la helayn oo dib dambayso aan la isugu soo noqonayn noqon doonto dadka shacabka ah ee lacag baa laga siiyey la leeyahayna lacagtooda ma waayi karaan kii dee mas-uulka looga soo dhigay gobolka hadduu inuu dhaco ugu talagalay halkan taay wax dhici kara ma aha haddii kale haydiyan ha laga soo bilaabo xagga madaxa oo heerada madaxtooyada madaxweynaha madaxweynaha xigeenku halkoogaa soo yibiyaan horta shalayto meel tan guud laga dhiso iyo laga waayay gobolka ninkii mid la sheegayo dilalkii dhulka dhigiyay ninkii doodolayay buu ahaayee dadka masaakiinta ee jagooyinkooda yaryare shashan iyo toban mitira lahaa tan guud baa la idinka qaadi bixiya weliba xaafadaha bariga qoladiinani qolada dowladda maxay lahaa buu ahaa aan dhulka u goynaynay masaakiinta halkii jeelka laga dhisay halkii madaxtooyada laga dhisay shacbi masaakiina ayaa dee laga gooyey war waxa weeye xafiisyadii oo calankii ku wada taagan yahayna waalay inshaa la leeyahay ee haddayna xukuumaddu dhinac kale u socon oo la khaldin dee madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen badalka loo dhaariyaaday looma dhaarin nin kale wax kaleba iyaga ay rumaday oo u diray wax waa siday tahay hadday wax been ay idin sheegeen oo idin khaldeen haddeerba ogaada
هذربا وغيره وحال بالله واحد يسخر ده واحد يجيب شيء جيد ثابت واحد كلون يجيبه ما هذا قيمه مشاريع ده سوى الدار ده كده كده سيسي كوار هرونا ما بيلسين كوار كلنا ما واحد أبو ما تقدر يسندي وعلى النور شيء جيدها مشاريع خصوص عطالك ده هلك ورشد الله يقطعه دين يقول كل عين رونها وحلها وهو هذا الكب بلامي تذكي عن تنتجود حقوق هذه الني وطلق يدك يدولة الحق إيه وحوق كفر مروجين الني أيوه هذا الكب بلامي هدي وحلق قبل وياه دول كاد تنتجودها اللي يبين أيوه برا صعب كي هوري هذا الجو جري عشوا البريت هذا كان وجوه وحن آدي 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 إذن كشيغينا مدحوينا هيا مدحوينا كحقيقة وحن الشيغينا سيدك دقا هدي وحلوغا قبن وهي عارين تعمن لغا قنعين وهايو وحويا آدي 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 باندبوغا بقينا أفر هايوذن وحي أفر تاسكتو سارين واد اللهان اللهان دن قلدت كو أبي لكن لو لا يسارع حرب باطل لا يسعي ولا تجي ويسعدين الله نعرف زي بعيد ما كان بعير ولا كان سعدي على فقط أنت يا ريبا ما أنت تعرف تعرف لو جيت ذكي كل يلا آل وريا ضاء ميلا بدم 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 سلا لو لا تجي حتى أنا أنت يا ريبا السعدي علي يا أبا الله شجع يا بعير ولا ما أنت ماما سيدات مدحوينا قرقا ومال الآن يمدحوينا كريجيكا لما دي جوادك الوداري لما ضابه وعكا صوتا مالكا كان عدانو عناتو ديكا سارينا اتكالو سارينا مجد أحمد ديريا عنتري رأي تي في مقالة بورا ما كومدة سومالي لانا ياسي عدقو قوشو ابتي هذا الكسو يري وسيركا دوليستي يهودة يا سوماليا سيدي فافاين تواركن نوغايسو ديق صندو عالي هغا سيمه هقودة وسارد الدولستا عمر سياد عبد الله آدن ايا ما انتشر جرايدو قبته وحاو سي آدقو قجوابي هذا الكسو ييري وسيرك الدولستا سوماليا عالي جامع جنغلي سوا أرشيغا إن ودا هذا الذي اوتحي يه سوماليا يه سومالي لان فشل كي كوي ميدا ايكا مسول هايين إساقا يمدحوينيه هرية سوماليا حسن شيخ إساقو عريمه اسكه الليانا وحاو in wasiirka dawladda gaadiidka xirka Soomaaliya Cali Axmed Jaamac Jangali iyo dawladda uu ka tirsanaayo mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda dhacday inay sabab u ahaayeen fashilkii ku yimid wada hadaladii labada dawladood ee Soomaaliland iyo Soomaaliya iyaga oo ka cagajiyay inay fuliyaan qodobkii ugu horeeyay ee ugu muhiimsanaa ee ku saabsanaa maamulida hawada dalkii la isku wareejiyay ee Soomaaliya oo dunidu ay soo jeedisay in loo sameeyo guddi dhexdhexaada oo ka madax banaan arrimaha siyaasadda aan xaruntooda laga maamulo laga hagaajin laga dhigo hargeysa arintaas dawladda Xasan Sheekh runtii way ka maagtay way kamay dhabeynin oo go'aan sax ah kamay qaadan arintaas waxay sabab u noqotay inay si socon waayaan wada hadaladii labada dawladood sida ka warqabtaan hay'adda ECAO waxay assessmentadii ay sameysay oo dhan ay ku baahisay ku cadeysay dunidana u qirtay in goobta ugu wanaagsan ee laga maamuli karo hawada haddii tahay xagga nabadgelyada iyo haddii tahay xagga adeegyada inay tahay hargeysa sidoo kale waxa ogeeyeen wada hadalkii ugu dambeeyay ee Istanbul 3 in dawladda Soomaaliland ay soo dhigtay saddex qodob oo ku saabsan qaabkii loo wadaag lahaa hawada iyadoo walaalaha la yahay loogana wada faa'iideysan lahaa saddexda qodob hay'adda ECAO dhamaantood waxay tiri waa qodobo macquul ah dawladda Turkina way uga markaati furtay qodobadaas waxay ahaayeen in xarunta ugu weyn laga maamulo hawada dalkii Soomaaliya loo jira hargeysa laga dhigo isla markaana la sameeyo guddi farsamo oo wada jira oo labada dawladoodba ay heshiis ku yihiin qodobka labaadna wuxuu ahaa in la sameeyo laba xarumood oo tamaynkii hargeysa noqoto talabaad ee supplementary in Muqdisho laga dhigo isla markaana guddi farsamo ay maamulaan qodobka saddexaad ee Soomaaliya soo jeedisay wuxuu ahaa in loo kala qaybiyo labada dal hawadooda oo qolo walba cidda la kaashanaysa sida uu maamulaysaba ay u maamusho waxa soo wada hadala iyo qodoba waxa runtii ay ka socon waayeen dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ee waa ayaan darar wasiir Cali Jaamac Jangali inuu maanta ilaahdo waxana lagu wareejinayaa hawadii dalkii Soomaaliya isku urin jiray iyadoo bishii January aynu dhaafnay lagu qabtay dalka Hindiya shir shirkaas oo lagu soo jeediyay
in hawadii dalkii Soomaaliya loo oran jiray loo qaybiyo afar dal, Hindiya, Seychelles, Ethiopia iyo Kenya in loo kala qaybiyo. Kadib markii wadahadalada ay guuleysan waayeen, annagu ka Soomaaliland ahaan dunidana waanu tusnay, iyagana waa u soo bandhignay inay naga dhab ahayd in hawadii labada dowladood lala soo wareego, laga faa'iideysto, laga madax banaaneeyo siyaasadda. Laakiin nasiib darro waxay ka socon weyday dowladda. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dalalka Geeska Afrika iyo urgoboleedka IGAD, beesha caalamka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba maamtoodba. Waxaan u sheegayaa in qaabka keliya ee hawada dalkii la isku oran jiray Soomaaliya lagu soo wareejin karo ama wadahadalka lagu maamuli karaa inay tahay qaab isfahme. Waa heshiis labada dowladood ay gaadhaan ayaa lagu maamuli karaa oo lagu soo wareejin karaa. Suuragal dhinacna uma aha in iyadoo la isfaqaafsan yahay in hawadii qolo lagu wareejiyo, waayo hawadu waa peaceful, isku frequency bay wadinahay. Taawarka Hargeysa iyo ka Muqdisho isku frequency bay ka hadlaan. Haddii qolo la israajo juubana, waxaa ka soo baxaya meesha finance iyo hawadii oo finance noqota ayaa ka soo baxaysa. Waxaan halkan ugu baaqayaa sidoo kale dowladda la doortay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annagu rajaynaynaa insha Allah inuu ku guuleysto xilka iyo ummada dhibaataysan uu dhibta ka saaro. Waxaan u sheegaynaa inaanu qaadin talaabadii iyo wadadii uu maray dowladdii ka horeysay Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan bidixaysay oo runka sheegin mowduuca iyo xaaladda ay ku sugan tahay hawadii dalka Soomaaliya. Waxaanu jecelahay in wadahadal kasta oo labada dowladood ay galaan ay fure u noqoto in laga heshiiyo hawada, taasoo sababi karta haddii laga heshiiyo isu soo dhawaansho, sababi karta in mustaqbalka labada dowladood wadahadalkooda ay ku guuleystaan. Wasiir dowladda wasaaradda amniga Soomaaliland ayaa ka hadlay shaqaaqada ka soo cusboonaatay deegaanka Ciil Afween, sidoo kale waxa uu ka hadlay xadhigga wariye Cooldoon. Wasiir dowladda wasaaradda amniga Soomaaliland oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqadii dhawaanta ka soo cusboonaatay deegaanka Ciil Afween, waana kan isagoo ka hadlaya. Arrintaasi waa arrin si waxay noo socotaa dhacdadii hore, bilgii hore, muddada aanu ku maqnay. Arrinta waxaan soo aftay, waxa ahay wixii dhacday dhacday, waxaan sidaymin doonaa haddii la ilaamo roob ku doon, sababtoo ah abaar xun baday meesha ka dhacay. Marka ismaaciirsataa la ilaahaa, taasoo kale markaasi noogu xidhnay habeen dhaweyd bay waxbaa qalalaasay ka dhaceen, tiina tallaabaan ku qaadnay, laba qof baa ku dhaawacmay. Waa ila dhowr iyo toban qof oo kasoo qabanay oo wadayaashii meesha. Marka hawshaas ilaa hadda halkaasi taagan tahay, waana hawl sugaysa xilligeeda. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay dadka deegaan ahaan ka soo jeeda Soomaaliland ee tega koonfurta Soomaaliya iyo wadahadalkii Cali Khaliif galeeriyay Soomaaliland iyo baadhista taariikhda gawaarida. Wallaahi anigu guriyay maxuma aqoonsanay sababtoo ah hawlo badan oo kale u galay. Waa samafal marka qaarkood idinba waa ogtay oo waa hay-ad samafal. Wariye waan ku ogaa anigu markaan barca joogay barasaabka ahaa, laakiin intii ka dambeysay hay-ad samafal isu bedelay. At the same time wuxuu ka qayb galay shirar lagu duulinayo qarankan oo sucaad u cadaysto hebel baruka deegreynaya yudo sagaafkiisa laga hayo. Dadkiin xaggaa tagaa marka ay qaladkan galaan ay tagaan ay dowladda dadku iska yaacayaan nimankaa iska balagtoonkii marka ay tagaan kadib muddo kadibay cabsi iyo waxsoo codsan jireen oo beri aad malahay wareysateen. Waxaan idhi qoladaa tagtay berreen oran dooraan cabsisiin marka cafiskii soo mu qoronna ayrm iska soo dhaaho airbotkii halkaana ciidamada ku qorto dee amarka qaba Soomaaliya dee cidayna tegay Soomaaliya baa sabur sii qaata Soomaaliland hadda xaggaa ka imana sare waxay baasaboor soo qaatay Soomaaliya oo kusoo gashay dalka sida Ethiopia loo soo galo iyo Jibuuti loo soo galo. Markaa isagu dee qof ree Soomaaliland oo halkan uu ka baxay meeshaas u tegey hawshii uu meeshaa ka hayay buu sheegay. Inama wariyaa oo marar warar u doonan jiray way jireen, laakiin aan qadiyada Soomaaliland iyo waxa faragelin may kuma ahayn jirin oo kama sheekayn jirin. Lakiin ninkaasi mi siyaasi oo hoggaambay garanayo ragga iminka uga wadirka ah ee halkaa ku maqanay ama doorashada u doontay ama taageerayay waxaa ka shaqaynayay ayuu ka mid yahay. Iminkana gacanta lagu hayaa kulli dee maxkamad ayaa la joogtay ee la geyn doonaa
سداسانو يعني قو أما ذيك ترى كنك صوب حي لو ما لو هي كمدي واحد بعطوه كله ماشي تعلم ما شفته سقي غير كيبنا عندي كلا حكا قوته أولا سوق كلا كغير بش صون قوته هذا صون قوته يو أنا عفس لسيمين تاتل لك با أي مدرنة هذه لا ربما كانوا يانو قريسين أنا أبوسه إلى قطع من حيستان وجبت بسيطة سل هو كرتو وأنا تذكر لسكو كلار بيرون هاي سكو أف بيرون هاي سكو ومدة حيد بيرون هاي يجا أول ما هي هو كيني يدقني هو جبت شوغا هو كيني كشوغا توبية شوغا مكا إن دتو أبوسي يسي وآمنه أو جبت خسيته أيام الدور أنا تذكر تابرين عمران حسين آدم تلفزيون خمدة حبنان الرياض مشرح خمدة حويني حسب كلمية أيها حنبليين دان يرد الصومالي لان سيدو كلنا وحور شيء إن أيك قيب قاتين هلق كذلك مشرح حسب الحاكم ككلمية مسبيح عبد أيها ما أنت شر شرايدو قبتي وحور حنبليا ودري دان يرد الصومالي لان مناسبة لباتن كفبروري أوجد مالين تسولو أستي مالين تدان يرد الصومالي لان يسقوف أفهمك بحني مالين تصنع وحوريدي waxaan bal iyo diraya dhamaan badalyarada Soomaaliland meel ay joogaan ba gudo iyo dibad munaasabada 20ka February 1928 waxay ahayd maalintii gadoodka wari ka dhacay maxkamadan Hargeysa ee gadoodku ku fiday Burqo iyo gobolada kale arintaas waxay ka dhalatay nimada qoyahaana u dhanyara ah oo badankoodu nool yihiin in badanna dhimatay oo samafal organization sameeyay dabeetana lagu qabqabtay oo lagu xirxiray maxaad isbitaalka Hargeysa Hargeysa u nadiifinaysaa oo shaqeynaysaa nimanka dhalinyarada ahaa oo magacoodu ufa ahaa badankoodu waxa lagu xukumay xabsi daayid iyo dil xabsi dheer oo 10 sano ka badan bay dhameeyeen oo 20 jir uga noloshooda intii ugu wareysanayd ayaa isolation iyo dhibaato ku soo qaateen waa waxay dalkooda u soo mareen ilaahay baa ka abaal marin doona qoolintana allah uu naxristo taariikhda qarankana baaldaha ay ka qoray een 20 February taariikhda waxay isku xirmaan isla maalmaha iyada oo aanay wada soconin UFO iyo saraakiishi ciidamada ahayd marka waxa talaabay isla maalmaha maalmo iyo marka hor saddex isra lagu horriyay oo la saddexdo dhulka ka talaabay oo ahaayeen labada socda Axmed Dhagax iyo Aada Shiine Maxamed Kaan baa ku xigay waxa isla wii gaar ah ay ka horriyay maalmaha dilkii Cabdullaahi walaa gudii dhulka geeyay waa ayaa taariikh oo adag oo qaran kale soo maray oo u baahan in si faahfaahsan taariikhda loogu dhigo daayarta si looga digtoonaado taas kale aan u dhicin waa meelaha ka bilaabatay gadoodka xoog leh ee xoojiyay SLM oo markaasi diyaarinaysay inuu qaado oo markaa bilow ahayd shirkii lana baa lagu dhawaaqay dadkii gudaha ay xamaasadooda kulaatay u faal xiray iyo markaas raakiisha intii hore istalooyinta kala socoto deetana waxa karaar xoog la qaatay halgankii asanay ee hoosta waxa ilaahay mahdiya oo ku amaanay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalida inuu maalinta u aqoonsado maalintii dhalinyarada Soomaaliland daayirta imika joogtay kuwa soo socda waxaan u tilmaamayaa inay da'da 20 jirka u dhaxaysa ilaa 30 jirka hooseysa dhalinyarada maalinta joogta u badan ciyaar iskuul secondary ah jaamacad ma jiraa gaar markaas oo 20 jiraa maanta laga yaabo inay lixdan ka cagcagayaan meel joogaan ba inay guteen waajib taariikhiga hal gara kuwa soo koray looga baahan yahay inay xurriyadda iyo qaranka wasaa ilaaliyaan oo naftooda ugu raan inay bartaan oo ay dirsan taariikhiga dhacay iyo xil soo maray deeq sanduucale telefishanka madax banaane rayo magaalada Buurama haweenkii ugu tirada badnaa ee xisbiga kulmiye oo sheegay in gabi ahaanba ay ka baxeen xisbigaasi sidoo warkan noogu eegayo wariye Jamaal Tubeec
qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag oo kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Ergaab ayaa shaaca ka qaaday inay gabi ahaanba isaga baxeen xisbiga muxaafidka ee kulmiye oo horey uga tirsanaayeen waxayna ka bixitaanka xisbiga kulmiye ku sababeeyeen kadib markii ay cadaalad darro weyn ka tirsadeen dilkii taliyihii hore ee qaybta booliska ee gobolka Saaxil ee halkaa lagu dilay sanad ka hor waxayna sheegeen inay ku fashilantay xukuumaddu inay cadaalad mariso ciddii dilka ka dambeysay hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa haddaan madaxweynaha galbeedka gobolka Sanaag waxaanu go'aan ku gaarnay qodobadan waxaanu xambaareynaynaa dilkii ka dhacay Dabara 1/3/2016 oo loo geystay markii Mutali Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud oo ahaa dil foolxun xukunkii maxkamadda sare ee militariga ahaa in 8 diinin ee dilka geystay ku xukuntay dil kadibna markii aan samaynay maxkamadaha muddo sanad ah balse uu diiday fulintii madaxweynaha iyo islaantiisu dhammaan haweenka fadhiya halkan iyo kuwa maqanba dhammaantood ahaa kuwa ah dadka ku abtirsada ama dee taageerada uu ahaa xisbiga kulmiye markaanu aragnay in aanu jirin wax cadaalad ah oo ku dhaqmaayo dowladda uu hoggaamiyey madaxweyne siinayo sharcada islaamkan aanu ku dhaqmayn oo ay kaga weyn tahay dimuqraadiyadda iyo hadalka marwada waxaanu go'aansanay in aanu xisbiga kulmiye gabi ahaantii iskaga baxno dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Berbera taliyihii loo geystay dilka foosha xun inta kale waxaanu sheegaynaa haddaanu nahay haweenaha inta maqan iyo inta joogtaba inaanu ka diga rogannay oo aanu ka baxnay xisbiga kulmiye gabi ahaantiiba waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha annagoo ah haweentii kulmiye ee beesha galbeedka Sanaag inaanan ku sii jiri doonin xisbiga kulmiye haddaan arrinkaa la fulin go'aan cadna laga gaadhin jawaab degdegan ayaanan ka helin mudane madaxweyne nin waa laga samraa oo nin baa dila oo maxay ahayd tan wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo waxqabadkiisa markay arkeen maxay tahay u quri waayey asxaabta kulmiyana waxnu leenahay haddaanu nahay baxda haweenka galbeedka gobolka Sanaag ee kulmiye u dhaadan jiray waanu ka baxnay kulmiye halkaanu ku biiri doonana gadaal baanu ka soo sheegay waxaan loo qortay aan jirnay sawto waxaan leenahay ragga la xukumay ee saddexda nin ah ee aan la kuwa qanacsanay kuma qanacsanay saddexda nin laakiin xaqaanu eegayna haddii markii la xukumay saxiix kaliya noo harsanaa oo saxiixi diiday aamina wada siyaasiyaan ayaa ka taliyo diiday oo khasuusan walba aamina wada isba talisay oo tiri ma socday saxiixaas waxaanu leenahay haddii asaa ku adkaysataan madaxweynuhu haddii uu dhaacad ka yahay qof markuu wax la dilo qofka dila marka maxkamadda geeyo ee la xukumo dee waa loo dili jiray haddeertuna waxa weeye markii maxkamaddii aan sugnay ee gobolkaas maxay tahay la mariyay ee tii labaad la qaaday ee la mariyay madaxweynuhu waxay dhaqarsaday haddaan nahay xisbiga kulmiyeena waxaan nahay aasaasayaasha ugu horreeyay ee xisbiga kulmiye markii ugu horreysay maxay tahay dhidibada waasay haddaanu waasmayna waxa weeye xisbiga kalsoonida aan lahayn waanu kala noqonnay waxaanu haynaana ma jirto xisbiga kulmiyeena waan ka baxnay waxa la yidhi rag cadaalad waaye sidaa u shakilaya dowladdu miyay ilowday aayadda ilaahay subxaana wa tacaala qadarada samada ugu sareysay ka soo rogay walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulul albaab lacallakum taaqiluun mise dowladdu waxay doonaysaa inay dadka isku disho oo dalka maxaan ku lahaa nabaddii sudda ay carqaloodooda sababtoo ah ninka ka maqan gobolka Sanaag maaha nin laga samrayo si kastaba ahaatee haweenkan ka baxay xisbiga kulmiye ayaan la garanayn halka ay taageeradooda ku biirin doonaan waa Jamaal Cumar Tubeec guddiga abaaraha ee gobolka Sool oo baaq ka soo saaray abaaraha ka jira gobolka Sool sida warka noogu eegayo Cimraan Xuseen gudiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool oo bishii 4 toos u wada shaqadooda ayaa ka warbixiyay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sool oo si daba dheeraanaysa gudigan ayaa sidoo kale kala diray deeqo kala duwan oo kala ama baxay deegaanada ka tirsan gobolka Sool waxayna baaq u soo jeediyeen ganacsatada gobolka Sool ee qurba joogta iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta gurmadka samafalka abaaraha Sheekh Axmed Maxamed Saleeban oo ah gudoomiyaha gudiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool ayaa ku baaqay in laga qayb qaato gurmadka abaaraha annagoo halka ku joogna xubnihii gudiga arrimaha taakulaynta abaaraha ee heer gobol ee gobolka Sool waxaan rabnaa inaanu saxaafadda u soo gudbino warbixin kooban oo ah ku saabsan waxqabadka gudiga iyo waxyaabaha baahida ahayd degdega ah gudiga oo muddo 4 bilood shaqaynayay ilaahay fadligii subxaana wa tacaala waxa uu qabsoomay hawlaha fara badan haddii aan soo koobo waxa u soo rogashay muddadaas gudigu inay dhaamiyaan booyada tiradoodu ay gaadhayso 2063 booyadood oo laga soo kala gaadhay gudiga heer qaran ee Soomaaliland
iyo xisbiga kulmiye waxa laga soo gaaray booyada tiradooda gaariso 1992 ee garacsatada iyo jaaliyada gobolka iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo afraad waxa laga soo gaaray 870 booyadood ayaa laga soo gaaray oo lacag ay soo direen aan ku dhaaminay shigeen booyadahaasi waa saaro sheegay waa 2000 sidoo kale Sheekh Aadan Wali ayaa isna dhankiisa xoojiyay in gurmadka abaaruhu waajib ku yahay qof kasta. Waxa weeye biyihii baa go'ay ee toddobaadkiiba 300 booyadood biyo ku dhowaa la diri jiray, haddana 2 toddobaad waxba lama dirin iyo 3 toddobaad waxba lama dirin 20 casho. Waxay tusaysaa markaa in xagga biyaha qofku waa iska noolaan karaa, neefka laftiisa ayaa mu noolaan karaa hadduu biyo cabo, laakiin in haraad loo bakhtiyo bay xaaladdu qarka u saarantahay. Xoolaha qaarkoodna harraad waaba u bakhtiyey. Marka waxaan walaalaha ee Islaamka ah iyo cid kasta oo itaal bidda bixin karta ka codsanaynaa inay dadkaas wax la soo gaadhaan. Imraan Xuseen Aadan, telefishanka madax banaan ee Rayo TV. Shirkadda Inac oo ciidamada wadooyinka gobolka Toog dheer ku wareejisay agab loogu talagalay, siduu warka noogu eegaya wariye Jamaal Tubeec. Mas'uuliyiinta shirkadda Inoog ee keenta saliidaha iyo xayda baabuurta ayaa ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ee Burca ku wareejisay agab loogu talagalay ciidanka wadooyinka gobolka Togdheer, waxaana agabkaasi gudoomay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cabdi Muuse, waxaana halkaasi ka hadlay madaxa suuqeynta shirkadda Mustafa Xuseen Maxamed iyo gudoomiye ku xigeenka Aflex Group Saciid Maxamed Doodi. Mustafa Xuseen Maxamed ka socda Kambaniga Aflex Group of Companies, gaar ahaan qaybta Inoog Emirates National Oil Company. Waxa maanta sharaf weyn noo ah inaan la kulanno taliska qaybta booliska ee gobolka Togdheer. Runtii saan ka warqabno waa shirkad weyn runtii oo qaybo kala duwan leh, dhowr kambani oo sisters ama partners ahna ka kooban. Maanta halkan waxay noogu marti ah oo ina soo gaarsiisay deeqdan qaybta la yiraahdo Inoog ee keenta saliidaha iyo xaydhaha. Inoog ma aha kaliya kama fikirin in ay iyadu keento producti ee waxay u fikirtay oo waxay runtii inoo kinay timaada Soomaaliland. Waxay ahayd mashruuc muddo dheer laga soo shaqeynayay oo waqti dheer qaatay, looguna talagalay markii la arkay waddanka productiyada la keenaya inaan runtii aanu ahayn quality-goodu mid standard ah, in dadka iyo dalka loo keeno shay quality-giisu u fiican yahay oo standard ah, si dadka loogu daryeelo hantidooda ay leeyihiin ee ay ka kooban tahay qaybaha mishiinadaasi. Inoog markay qaybtaas ay runtii keentay wax standardkiisu fiican yahay international standard ah. Qaybtii labaad waxay doonaysaa inay kala qayb qaadato safety-ga socodka gaadiidka, so that's why markay Inoog ay u keentay safety jacket ay xiranayaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo guud ahaan meelaha looga baahan yahay safety-ga. Dabarco waa meesha dawladda laga dhawaaqay sida hooyada aynu uga dhigna, waana santarkii oo weli dhulbarihii Soomaaliland xaggan inaga sii xiga. Waxaana halkaasi ka hadlay deeqdana gudoomay isla markaana u mahad celiyay shirkadda Inoog iyo Aflex Group taliyaha qaybta booliska Cabdi Muuse iyo taliyaha ciidanka wadooyinka Cabdillaahi soo fadhiiste. Shirkaddan alaabtan maanta aadan hortiina taliyaha arkaysaan inoo keentay kuna soo Aflex kuna soo caawisay ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer. Aad baan ugu mahad celinaynaa Inoog kambaniga saliidda, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxyaaba kaloo badan la kulay waadi ka baabahan oo lagu shaqeeyo. Daawadayaal weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa banaan ee Rayo TV. Iminkana u diyaar garoobo qodobada naga soo gaadhay gobollada iyo degmooyinka dalka. Qoyska uu ka soo jeedo Allaha oo naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliland marxuun Maxamed Xaaji Ibraahin Ciigaal ayaa cabasho ka muujiyay dhul uu madaxweyne Ciigaal ka dhaxlay aabihii Xaaji Ibraahin Ciigaal, halkaasi oo ay sheegeen in waqtigan dad ay ku soo guureen oo ay ka samaysteen meherado. Waa sida ay odayaashu sheegeen. Geesta kale waxay u mahad celiyeen maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Ciidin oo ay sheegeen inuu tallaabo ka qaaday dadkaasi. Waxa dhinac kale ay baaq u direen dawladda dhexe ee Soomaaliland in ay soo farageliso dhulkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa laba jeer ayaa la kala dhaxlay. Markii ugu horreysay Xaaji Ibraahin Ciigaal baa lahaa waqtigii Ingiriiskii wuxuu ka yibsaday nin mar labaadka madaxweyne Ciigaal oo ninkii dalkan aasaaskiisa lahaa ayaa ka dhaxlay. Xasan Galweyne wuxuu yidhi aan ku seeso
wuxuu ugu jawaabay ummada wuxooda ummada xoolahooda iguma seesi kartina sidaa ay ku banaanato waa qodob man qodobka labaad nin ilmo maxamed ibraahim ciyaal ayaa ka dhaxlay halkan waxaa ka hadlay habeenno dhaweyd niman yidhi inaa maayarku un baana haystee cid kaloona haysataa ma jirto haddaba waan idiin sheegayaa nimankaasow mulkiyaddii meesha wataa haddaad tiraahdeen maayarku ayuun baana haystee cid kalebana ma haysato mulkiyaddii meesha wataa waxaan u sheegayaa nimankaas waqti baa ay ahayd ku qabso ku qadimaysidii way soo dhammaatay sharciba wax lagu kala baxa maayarku waxaan leenahay aada baad u mahadsantay haddii aad kaba rartay dadka biriqada ku waday waxaan haddii aad ka rartay aada baad u mahadsantay waxaan kaloo u sheegayaa dadka kale halkaa degan ee aada arki doontaan maayaru waxaan kaa codsanay intaana inaad raacisid oo aada iskaba raacisid oo aada waajibkaaga dhammaysatid waxaa i soo hadhay dowladda dhexe dowladda dhexe xaq waxay u leedahay in madaxweynaha dhintay madaxweynaha nool ee kursiga ka degay madaxweynaha nool ee kursiga saaran intaba hantidooda in ay ilaaliyaan dowladda dhexe haddaba waxaan idin leeyahay maanta ha ku eegina culayska ha saarina maayarko keliya meeshan aanu taagannay waa meel madaxtooyo ha moodina malaa inta meelahaasun lagu haystay ama dhulalkaa kale dowladdo keliya inay meeshii inay meel dowladeed tahay halkan baa meel dowladeeda inta u dhaxaysa saddexda waddo waddada guriga madaxtooyada gasha waddada hargeysa waddada imika in cidinbixiyey gasha degada saddexdaa waddo inta u dhaxaysa xabaasha sabyanka iyo xabaasha inta u dhaxaysa cajibnaaga oo dabeela qayb qaybsaday waxaan leenahay dowladda hoose dowladda dhexe iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha gudaha in wax laga qabto halkaa dhulkan hadda waa dhul sharci garaysan xaaji ibraahim ciyaal baa hadde dhulkan lahaa oo isagii baa dhulkiisii ku aasan maxaad xaaji ibraahim ciyaal baa dee ka dhaxlay isagiina waa ku aasan yahay waana dhul dee sharci garaysan oo dee mulkiyaddiisii leh ayuubbaa dee meelahan ku wareegayna ciidii elka cas iyo dhowr nin ay ka mid yihiin markaa dee maayarka waxaan u sheegaynaa isagoo ku mahadsan inuu horan uu ilaaliyey qaar kuu habeen dhoota doonaya degaana uu ka raray halkii samiinka waxaanu leenahay dhulkaa sharcigiisii lahayo ee sharci garaysan ee labadii isdhalay xaaji ibraahim iyo maxamed ay labadiiba ku aasan yihiin wixii sharciga waafaqsan a laga qabto waa sabiinkii waa meeshii xaaji ibraahim ciyaal ilaa 40 buu lahaa sharcigiisiina waa lahaya waxaanu leenahay dowladdu waxaa ka qabato waa meel madaxweyne mid waa ragga yidhi cid kale naguma haysato maayarka mooyaane ragga yidhi maayarka mooyaane cid kale naguma haysato waxaan ku sheegnaa shalayta markii maxkamadu idiin qaybinayeen waraaqaha adiga kuwa kale deganina ciidow ma maayarkaa maxkamadda tegey waa aflagaado maayarkaa lagu haysta raggiin haabaa kugu haystay oo tegey maxay ahayto kaasuu ashkatay maxkamadoo rag dhigtay taasi waa qodob waa aflagaado maayarkaa lagu haysta waxaanu leenahay ninka yidhi maayarku markuu shaqadiisi qabsaday waa qabiil ama waa reer sahalow war waxaanu leenahay haddii tolliimada cabdishakuur kuma filan reer sahalow qudhi waayo waxtarkiisa ku filan lahaa ku koornaan lahaa reer sahal waa nin ballaalan waa nin maxamed ciise ku filan waa nin ballaalan weeye cabdishakuur deeqsan ducaale telefishinka madaxa banaan ee rayo magaalada buurama madaxweynaha somalilan axmed maxamed maxamuud silaanyo oo shalay dalka ka dhoofay ayaa gaadhay magaalada london ee caasimadda dalka uk safarka madaxweynaha waxaa ku weelinaya marwada madaxweynaha iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha somalilan cali maxamed cali waran cadde wafdiga madaxweynaha somalilan markii ay gaadheen garoonka diyaaradaha ee london waxaa si diiran u soo dhoweeyey xubno wasiira oo dalkaasi ku sugnaa safiirka somalilan ee uk iyo jaaliyadda somalilan ee dalka ingiriiska madaxweynaha somalilan markii uu gaadhay halkaasi waxaa dhalaa muusan jeedin shacab
saaxiibkii soo dhaweeyay iyadoo loo galbiyay guriga uu ka degi doono magaalada London. Madaxweyne Zealand iyo dalka Soomaaliland shalay ka ama baxay safarkiisa lagu sheegay inuu nasasho u tagi doono dalka UK oo ku sugnaan doono in muddo ah. Imran Hussein Aadan, telefishanka madax banaan ee Rayo. Qaar ka mid ah odayaasha xuqaasha waxa garadka iyo haweenka gobolka Tagdheer ayaa waxay isugu yimaadeen munaasabad ballaadhan oo ay ku taageerayaan xisbiga Wadani ayna kaga soo horjeesteen heshiiskii saldhigga ministry ee Imaaraadka Berbere laga siiyay. Munaasabaddan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka hadlay xuqaal waxa garad iyo haween, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa maalmahan niman ka tirsan beesha deegaanka halkan fadhida jiilaalku markuu dhaco qofay meelku ku xaraa jiilaalku la xaray oo adkaysi kari waayay. Waxaan leeyahay qoryaha jiilaalku ku xaray war ilaahay ka baqo wax cuntaana waayadaysiin sharaftiina iyo karaamadiina ma ciyaaraan magaca reerka xaraash ma geeyo xaraash ka daayo xagaa siyaasadda hantida ka jaro aragtima reerka waa kaa meel la taranqaadina waayay ee hudheeladiina loo diiday insha allah waa iska kujiro. Waxaanu ku taageeraynaa dadkii badnaaya Soomaaliland ee kaga hor yimid u arkay saldhigga military ee aan cid allaale iyo cid u ogi jirin ee wax allaale iyo wax dalka uga dani jirin inaanu ka soo horjoogno oo aanu ku taageerno xisbiga Wadani. Waxaanu leeyahay xisbiga Wadani waxaanu leeyahay in shirku ay ku fikirto weli ku celinayaa rabaa ka fiirso talaabooyinka qaadayso adigoo weli ka fiirso raaca waxyaalaha aan macquul ahayn inaad gobolka ku baabusho raallikaaga mani maynaan arag saldhig military oo shaqaabuur laga helo horta marka hore yaana inamada iyo hablaha yaryar ee dhalinyarada lagu maaweelinin shaqaa ka helaysaa saldhig military. Saldhig military waxa weeye meel saanadeeda iyo hubkeeda iyo raashinkeeda iyo dawadeeda xambaarsan. Waxaan ku leeyahay wasiir baa tahay, wasiir qaran baa tahay, wasiir Soomaaliland baa tahay, warjees kanaas inaad ka dhigayso harbaneelisa soo taaga waxaataaga quruxdanana adigoo idada halka ay soo taago itaageera. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka oo ciid oo si adag uga hadlay xubin mansabkiisa sheegtay oo shalay warbaahinta dawladda laga wareystay ayaa sheegay inuu ahayn isla markaana laga been abuuray. Geesta kalena waxa uu dhaliil u soo jeediyay wasiir Cadaani oo sheegay inaanu u qalmin taatalka loo magacaabay. Halkaa waxay iga caddaatay inay tahay arrin wasiirku u bareeray, mana aha wuxuu wasiirka maanta ku cusubay harin ugu wasiirku ummada dhan ee qaranka uga sameeyay oo war uga dhigay website yar oo reerkoodu leeyahay cod uu ka soo qaaday inay reerkoodi ku yiri oo weyga marna barnaamij loo noqday marna loo dhigay. Soomaadu waxay ku maamahdaa waraabaha hooyadii cunay habariirtii uma nagaado ninka ka xishoon waayay inaan ka yareel maadirkii inay website-ka wax kaga sheegay inuu u dulqaato oo mas'uuliyadda ugu dulqaato oo talimada ugu dulqaato. Waxay la taaniga inaan u daahayno wax doonay ga sameynayo wasiir Cadaani waxa weeye sida golaha wasiirada ku soo galay anuu waan garanayaayo wasiir dowladda maaliyadda markii laga dhigay madaxweynaha shan bilood buu ka bariyay madaxweynaha qarashkeeda isu qabee in magacaabo inta talaasa maanta marka kii wasiir laga dhigo ee waliba wasiirka warfafinta laga dhigo waxa ka muuqatay inay wasiir ay cid la'aan tahaysa iyo siyaasiyiin xumin tahaysa xukuumadda iyo xisbiga kulmiye. Anigu laygama baran inaan nin aan mucaarad ku ahay oona arkay inay ummadda baabiinayaan oo boobayaan ama safiir ha noqdo ama wasiir ha noqdo inaan ammaano. Dhaqan layga bartay maaha inaan madaxda aflagaadeeyo oo aan aflagaadoodo meel kastaa mucaarad ahay maxaafidna laygama baranin laygumana barbaarin iga aflagaado xirsina aniga igama geeyo cay isaga iyo qeyrkii toona manacaayo xirsi anigu hal eed baan u hayaayo eed aan u hayaa waxa weeye inuu Cadaani iyo noociisa jaan siiyey oo uu fursadda siiyey uu baneeyey halkii uu ku jiray ee uu kaga baagnaa. Intaas aanu dhalin xirsi aanu dhalin u hayaa aan ku dhaliilayaa jaaniska uu siiyey Cadaani iyo noociisa inay wasiir noqdaan oo ummada soo hortaagaan oo wax ka sheegaan. Waxaan mar labaad ummada u cadeynayaa warka been abuurka ah
radio hargeysa warkii galabnimo laga sii daayay ee lagu sheegay inuu Cabdiraxmaan Axmed Cali oo xogeyaha arrimaha gudaha haysta uu hadlayay inaanu aniga ahayn cadeynteedina waan hayaa fiidiyoogiina waxaan soo dhigay barteeda bulshada cidda u baahatana waan siinayaa. Abaaraha daran ee ku dhuftay gobolada bariga Soomaaliland ayaa sii xoogaysanaya, waxaana horantii hore abaarta bilaabatay si dardar leh u socday. Gurmadka loogu jira dadka abaaraha la tiicaya toosta iyo taageerida ay abaartu ku reebtay. Haddaba barasaafka gobolka Togdheer Maxamuud Axmed Saleeman Ramaax ayaa ka hadlay halka uu marayo gurmadka loogu jira dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka, iyo xaaladda hadda waa kan isagoo ka hadlaya. Waxa uu yidhi xaaladda ka taagan gobolka ama dee gobolada dalka khaasatan badidooda waa xaalad runtii aad iyo aad u adag. Ilaahay un baana inaga saari karaa, Ilaahay baa inaga saari karaa. Waxaan leenahay gurmadku wuu socdaa. Habeen walba ugu yaraan 300 oo booyadood ba magaalada ka baxay, mid shaqsiibiyey, mid guddida taakulaynta abaaruhu ay dirtay, mid dadkooy sabaabulay ay bixiyaan. Wadarkaysay shalay ugu dambaysay gaadiid aanu la wareegayno oo kale logaga hawlgalaya abaarta. Runtii ciddii yaraysatay ma jirto, hase yeeshee culayskayna saaran waa mid ilaahuna naga dulqaadi kara. Abaartii maanta seen ilaahay uga baranay, inkastoo cirka camiran yahay, dee jiilaal birta kiibaynu joognaa. February maanta waa 18, waxaan filayaa dee bilba inagu hadhay ilaahay waanu inooga soo horaysiin karaa. Markaan guddidii usoo gudbiyey, guddidii heer qaran ay ka tashatay, waxa la yidhi lama raafayo, hase yeeshee aan baa ku dirno ciddii salqaamaysaaba ka soo qayb gasho. Tii laftigeedana waanu ku faa'iiday oo in badan baa sidooday isu soo xilqaatay. Waxaa la yidhi inta kale baa qaamaqnaysa hadday ganacsato tahay iyo hadday tahay gaadiid leyda mid waliba inuu sidiisa isu xilqaato. Goydahaasi aniga waa layga sarreeya. Raafkaa waa la diiday. Raafkaa markaanu guddidii abaaraha usoo gudbiyey waa la diiday. Waxa la yidhi laftigoodu dee waxay ka mid yihiin Al-Shabaab ayaa uga digtay shacabka Soomaalida inay kalsoonida siiyaan dowladda cusub ee uu hoggaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo warka noogu eegayo Cibraan Xuseen. Ururka Al-Shabaab oo ka hadlaya doorashadii dhawaanta ka dhacday magaalada Muqdisho, doorashadaas uu ku soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan isla markaana uu la mid yahay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray. Sheekh Xasan Yaquub oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab ayaa ku tilmaamay inay shacabka uga digayaan inay shacabku kalsooni siiyaan. Xoogaga Al-Shabaab ayaa ku hanjabay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay la dagaalami doonaan isla markaana uusan isbeddel ku imanayn fikirkoogii ku aadanaa dagaalka ay ka wadaan guud ahaan Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa muujiyay taageero u qabaan madaxweyne Farmaajo kadib markii la doortay. Waxaa soo baxayay bannaanbaxyo lagu muujinayo taageerada Farmaajo, waxaana madaxweynaha laga sugayaa tallaabooyinka ay ugu horeyso magacaabista ra'iisul wasaaraha iyo cidda uu xusho. Cimraan Xuseen Aadan, telefishinka madaxa banaan ee Rayo. Saldhig military ayaa laga qorsheynayaa gobolada Galmudug. Saraakiisha nabas ugu da maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in saldhigyo military ay ka sameysanayaan deegaanada Galmudug iyaka iyo ciidamo Mareykan oo ka howlgali doona ciidamada nabas ugudda Galmudug. Taliyaha nabas ugudda Galmudug Saadiq Cumar Xasan ayaa sheegay ay sameynayaan sahan ku aadan sidii ay u sameysan lahaayeen ciidamadoodu saldhig ay ka duulaan. Wuxuu sheegay in qorshuhu yahay in saldhig ciidan ay ka sameysanayaan deegaanada Hobyo ilaa iyo deegaanka Wusil si halkaas ay uga abaabulaan weerar ka dhan Al-Shabaab iyo kooxaha burcabadeed ee Soomaalida. Wuxuuna intaasi ku daray inay ka caawin doonaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka. Wuxuu intaasi sii raaciyay in qorshuhu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameeyo saldhigyadaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada ayaa dhaqdhaqaaq ka waday xeebta Galmudug iyagoo ku siinsiqaya deegaanka Xaradheero halkaas oo ay maamulaan xarakada Al-Shabaab. Iyada oo lagu waday maanta bisha ay tahay 19 February, ayaa waxa ay ka dhacaysay magaalada Cadaado doorashada xilka madaxweynaha maamulkan ayaa waxa wararka halkaasii ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan inuu dib u dhac ku yimiday oo gudiga qaban qaabada doorashooyinka madaxweynaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in sababo farsamo dib ay ugu dhacday doorashadaasi. Waxa ayna beeniyeen gudigani wararka
sheegaya in doorashada uu gabi ahaanba meesha laga saaray hase ahaatee waxa ay sheegeen in wali qorshuhu uu sidiisi yahay balse ma aysan sheegin waqtiga kama dambeysta ah ee loo balansan yahay inay dhacdo doorashadaasi madaxtinimada ee galmudug ugu dambeyntii xildhibaanadani ayaa waxa ay hore u sheegeen inay xilka ka qaadi doonaan madaxweynaha galmudug Cabdikareen Xuseen Guuleed ayaa waxa ay dhowr jeer oo hore ay sheegeen inay dooranayaan madaxweyne cusub inkastoo arintani khilaaf siyaasadeed oo xoog leh uu ka dhax abuuran yahay hay'adaha maamulka galmudug Shukriya Abd Abdullahi Raya TV Madaxweynaha warka dibadiisa nigaahayna waxa kamida madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ka hadlay siyaasadiisa Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu difaacay golaha ilaa hadda uu gaaray maamulkiisu isagoo taageerayaashiisa kula hadlayay gobolka Florida waxa uu dadkaasi isugu soo baxay una u sheegay in dareen rajo wanaagsan uu ka dhashay Mareykanka waxaana uu carabka ku adkay inuu fulinayo ballanqaadyadiisii ku aadanaa dhaqdhaqaaq iyo amaanka Master Donald Trump madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa mar kale si kulul u dhaliilay warbaahinta isagoona ku eedeeyay inay faafinayso warar been ah oo ay dan gaar ah ka leedahay mar uu difaacayay amarkii uu dalka Mareykanka kaga mamnuucay todobada dal oo muslimka ah ayaa waxa uu yiri dalkeena uma rabno dad fikir xun wata Master Donald Trump madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa intaas raaciyay inuu u tagay Florida si uu waqti u la qaato asxaabtiisa iyo dadkiisaba daawada intaas waxa ay qodobada ee nigaahayna dalka gudhiisa imikana u diyaar garoobay qodobada nigaahayna dafa caalamka afar dal oo afrikaan ah ayaa Uganda ka furay xarun oo loogu tala galay sirdoonka halkaas oo ay ka xiriirin doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda fallaagada ah ee Allied Democratic Front ee marka la soo gaabiyo magaceeda loo yaqaan ADF ADF ayaa ku dishay tiro ku dhow 700 oo qof saddexdii sano ee laga soo gudbay waqooyiga bari ee jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo xarunta laga furay magaalada Kasese ayaa waxa ka hawlgali doona khubro xagga amniga oo ka kala socda dalalka Uganda, Congo, Tanzania iyo Kenya ADF ayaa ku bilaabantay in xukunka laga tuuro madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni laakiin waxay markii dambe ku dhaxmilantay kooxo kale oo falaaga waxayna si aan kala sooc lahayn muddo 20 sano ka badan u geysatay xasuuq waxay markii dambe u wareegtay gudaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Congo kadib markii ay militariga Uganda u riixeen dhinaca galbeedka wadaadkan oo lagu eedeeyay inuu ahaa masqaxdii ka dambeysay tiro weerar ah oo bambooyin ah oo lagu qorsheynayay in lagu qaado New York horaantii 9-meedyadii ayaa waxa uu ku dhintay xabsi ku yaala Mareykanka sida ay qoyskiisu sheegeen Sheikh Umar Cabdiraxmaan waxa uu ahaa wadaad indhala oo wacdi ka jeediya masaajid ku yaala New York waxaan 1996kii lagu xukumay xabsi daa'im kadib markii lagu riday xukun ah inuu weeraro qorsheynayay waxa la sheegay inuu maleegay tiro weerar ah oo bartilmaameed koog ahaa goobacan ah oo ku yaala New York isagoo ujeedkiisu ahaa inuu Mareykanka ka joojiyo inuu taageero Israa'il iyo Masar waxa lagu eedeeyay inuu ahaa masqaxdii dhirigelisay qarxii xarunta ganacsiga adduunka kiisa lagu ma helin inuu ku lug lahaa weerarkaasi xaakimka dacwadiisa qaaday ayaa waxa uu sheegay in hadii qorshihiisu ay fuli lahaayeen ay kumanaan qof dhiman lahaayeen geerida sheekhan ayaa waxa qaahira kaga dhawaaqay qoyskiisa ciidanka Iraq ayaa bilaabay guluf weyn oo ay dib kaga qabsanayaan qaybta galbeed ee magaalada Mosul ee mitidinta dawladda Islaamiga wariyaal la socda gulufkan ayaa sheegay in boqolaal gaari ah iyo rag badan ay ka qayb qaadanayaan kuwaas oo ay cirka ka taageerayaan dayuuradaha dagaalka ee xulafada oo garaacaya fariisimaha mitidinta
ilo xagga militariga ayaa sheegaya in ugu yaraan laba tuulo dib looga qabsaday kooxda Mosul ayaa halkii ugu dambeysay ee ay kooxda Islaamiyiintu xooga ku lahaayeen gudaha Iraq. Xoogaga dawladda waxay bishii hore la wareegeen qaybta bari ee magaalada kadib toddobaadyo ay dagaalo culus socdeen. Qaramada midoobay ayaa ugu baaqday xoogaga Iraaqiinta inay xaqiijiyaan badqabka 400 kun oo qof oo magaalada ku xayirmay. Wadaal qodobka ayaa ugu dambeeyay warbixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo kala socoteen telefishinka madaxa banaan ee Raya TV. Warkeena habeenimo waxaan la socodsiinayaa anigu Cabdiraxmaan Jaamacaye. Warkan war lamid ah intaan ku kulmi doono waxaan iga tagaya. Asalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.